dhammaan ka soo qayb galay xafladda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex qaybta bariga Idris Maxamed Cumar iyo dhammaan dhalinyarta qurba inooga timi wax ka qabtay dugsiga iyo ardayda iyo macallimiinta dugsiga Maxamed Ali dhammaan reer Maxamed Ali waa soo dhaweynayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sida ogtihiinba dugsiga waxa la bilaabay 1981 aakhirkiisii waqtigaas oo foowanadii ugu badnaa ay soo baxeen marka iska wuxuu qabso barnaamijkii la oran jiray ayaa lagu bilaabay barnaamij waxtar lana oo ay tahay in dib loogu noqdo oo inta badan dadku xoogay ku deeqi jireen material kana iyo wixii qalabana dawladda keeni jirtay marka waa barnaamijka aynu u baahanahay in la soo celiyo maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta halkan fadhida sida Mustafa Cabdillaahi iyo Shimbir macni waxa weeye iyo dhalinyaro badan oo kale oo raggan imka iyo dumarkaba amina Casir dhamaantood ina xandulle oo aan ku xasuustay aabihii oo baskii ugu horeeyay dambulo soo talaaba oo cidba raaci weydo garanayo leeyahay baska waxa la maarag marka Allah u naxariistay waxa weeye wixii dhintayba marka macni waxa weeye xandulle miinoli دول الله نعرس دول ترى الله نعرس مرة نعرس ولا باي كان ترول بوها نيكي دنتي سعيد يا marka dhamaantood dhalinyartaasi anigu waxa aad iyo aad qiiro igu reebaysa muddo dheer baan iskuulkan maamula ka ahaa macallina ka soo noqday waxaan mar walba ka gamcil waay jiray marka arka meel dilaacday ama meel maaragtay sibirkii iyo gidaarkii ay kala kaceen oo biyo gelayaan ama ruuf kacay ama qori jabay ama kuraasi la'aan ama fool xumo markaasaad mar walba qalbiga ku jabaya adigoon awood dhaqaale lahayn dabeeta inta badan waraaqo badanna xagga wasaaradda waa noo qoraa waxyaabo way ka soo baxaan markii ugu dambeysay waxay noqotay inaanu bilowno wax la yiraahdo school alumni oo ah dadkii iskuulka ka baxay wariyaa reer Maxamuud Xaale ahaay qaylo kula dhacnay qayladii jawaab badan baa ka soo baxday jawaabtii ugu horeysay berigii hore ee tiin waxay tii library aan ku sameeynay oo runtii wax ku oolahayd library baanu sameeynay waqtigaasi 2006 meelahaas ay ahayd baan u maleynayaa kuwii ku xigay waxa ahayn lab computer labka oo isna ay iyagu lahaayeen xoogeedii iyaga wax ka qabtay way jireen dhowr iyo 10 milyan hay'ad ka qaadnay laakiin xoogeedii waxa lahaa qolada qurba jooga ee reer Maxamuud Axmed Ali waxa kale oo jawaabtan ugu dambeysay oo ahayd in repairing wax lagala qabto qolay soo direen halkan ay igu yimaadeen muuqaalo badan baa laga duubay kala sidaan wada geliyay qof waliba hilow baa jira hilowgaas waxa weeye qofku dadku markay qurba u baxaan waxa weeye caalamku sideena ma wada dhoofo caalamka dad badan baa dhulkooda iska joogo dhulkoodii wax ka qabsaday oo adeeg walba ka helay innagana waxa la rabaa inaynu ujeedada aynu leenahay noqoto in dadku ay gaarsiiyaan nolol lagaga maarmi karo in la tahriibo ama dibad loo baxo asaasmay 12 January 2017 waxa asaasay macallimiin iyo arday isku tagtay waxaanan runtii isku daynayo inaanu caawimo iskuulkii soo gaarsiino anigu ku hadlayo magaca gudoomiyaha deeqa bootaan iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Qarfaraf waxaan runtii halkan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta noo soo dhaweyseen koow sida uu sheegay maamuluhu waxaanu qabanay waxqabadka uu ka sheekeeyay leh galaasyada marmarka la dhigay rinjiga
albaabada iyo koridhoorka weeye waxqabadka aanu samaynay runtii marka loo eego waxqabad wax weyn maanu samayn laakiin waxaa keenay waxqabadkan sidaa uu sheegay maamuluhu uhilow aanu u hilownay aanu isnidhi waxqabta oo wax isku daya waxaanu runtii samaynay oo wax runtii aad u yar marka loo eego yacni waxa nalaga sugayo arday qura maanu ahayn aniga imay suurtagelin inaan iskuulka ka qalin jabiyo markii dagaaladu dhaceen form 2 baan ahaa sida ardayda kale shimbiriyo ayaan la mid ahaa su'aad iyo dhamaantayo yani waxa weeye laakiin maanta idigu chance baa haystaa kii qalin jabisaan laakiin tusaale ayaan anigu tan runtii u sameeynaa laba wajiya mid sadaqa jaariya ah oo ay tahay waxqabad iyo mid ah abtirsiimo oo aanu ka abtirsanayno iskuulkii aanu kaga fogaanayno intayada qurbaha joogta macallimiin iyo ardayba leh anagu reerna ma nihin hebelna ma nihin sidaa maamulu sheegay waa wada lagaga baxayo taasaan runtii aanu aad u soo dhaweynayaa dadka lacagtan soo ururiyey oo dad kala duwan qurbuhun baa la sheegaa laakiin stage qof wax yar bixiyey qof wax weyn bixiyey qof oo ardayda imika ku jirta ay marayso ilaa 70 iyo macallimiin baa nagu jirta yani form 1 form 2 form 3 macallimiinta soo ku jira shubir macallimiin baa nagu jirta yani runtii wax hordhaca un tani maanta aanu samaynay waxaan isku dayaynaa biidnillaah annagoo mar labaadna la kaashanaynaa maamulaha wejiga labaad aanu kolley ilaa bil 2 bilood break qaadan doono inaan wejiga labaadna eegno waxa la qaban doono dhammaan ardayda aad baan u salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolley aniga farxad gaar ah ay tahay iskuulka waxaan ka qalin jabiyey 1987 waxaan ahay lodkii ugu nasiibka badnaa ee markaa hela fursad ay ku qalin jabiyaan lodkii nagu xigay dheerkii maalintii rool marka loo qaybiyo dagaal ku dhacay marka maanta aniga farxad gaar ah ayay tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ardayda ka qalin jabisay 82 iyo ilaa 88 83 84 ilaa 87 88 intii u dhaxaysa markaa ma form 1 haadana ma form 2 haadana ma form 3 haadana ardaydaas oo isku tashatay iyaga oo samaystay WhatsApp gaara oo ay iskuulka ugu adeegayaan WhatsApp ka qawaaniinta ku jirta waxa kamid ah inaan laga hadli karin qabyaalad iyo siyaasad midnaba marka waxaan barnaamijkan la qabtay ma aha qabyaalad inta yada wada socota ama inta yada maqali afarta daamood Hargeysa ayaan ku kala iman jiray manihin dad qabiil ku yimi manihin dad xisbi ama maxay tahay hawl kala wata waxa weeyaan waxay ardaydaas isla garteen in ay maadaama ay iskuulka ka soo baxeen ay wax u qabtaan oo ay yacni sadaqatul jaariya ka dhigtaan in ay iskuulkoodii dib u cusboonaysiiyaan waad arkaysaan maalintii aan nibi kulli kilibiyada laga duubay fiidiyowga laga duubay iyo maanta anigu waan ku soo noqday in badan waan ka shaqeeyay oo anigoo macallimada baan ayaan imi inkastoo wax ka dhigin haddana goobaha imtixaanada waan imaadaa waxa weeyaan ardayda maanta hawshaa soo qabatay waxa weeyaan waxa tabantaabada laba gacmood tamar ku yeesha ma aha haddaan gacmaha la isqabsanin oo kii 84 ka baxay ka maanta 2017 ka baxay aanay ku abtirsanin maxamuud axmed cali oo aanay wax wada qabsanin waxa weeyaan wax inoo qabsoomaya ma jirto waxay maanta guul baan inoo rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim ka ama kooxda dugsigan maxamuud axmed cali hore uga qalin jabisay ee aamina iyo deeqa iyo tiimkaasi ay ka mid yihiin waliba iyadoo ilaahay inuu og yahay duruufaha dibadaha ka jira gartay inay isu yimaadaan ay wada xiriiraan walibana ay ku wada muqaalafana isugu yimi ay kamid tahay inay qaaraan bixiyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa runaan umar baan iskuulkan qalin jabiyay kana shaqeeyay maamulka ku xigeenna waan ka ahaa waliba qaaraanna waxaan ka mid ahay arday 2013 iyo 2014 laba mashruuc oo midba 3500 meelaha gaarayo 7000 meelaha gaaray markuu invest gareeyay walina ma naan joojin laakiin hawlo kale oo iyaguna iska soo baxay laakiin tan waan ku diirsanay maalintii dhaweeyda uu cali balaya noo sheegay 2000 waxa bishii saddexaad China buluuxiya mar halkan joogeen iyo Shimbiriyo Cabdi Fataax commissionerka iyo baanu halkan kula qaadanay
runtii kalgacalka ay hayeen aad buu u ahaa muxuu ahaa mid dhiirigelin leh waxaana jeclahay in iyagoo kaliya maaho kaliya dadka diasporaha jooga in wax laga filo halkan lafteeda haddii wax la iskaga dardaro dadka shaqeeya mid walba marxaladooda iyo duruuftooda waxbay isu geegeyn karaan bilow fiican baanay noqon kartaa waxa kaliya ta furan waxaan inaan aad iyo aad ugu mahadnaqno ardayda iyo macallimiinta dugsiga hore uga qalin jabiyay ka badin maayo runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daafurayay dayactirka ay dayactireen ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga iyo community-ga waaxdan maxamuud haybe runtii aad baan u hambalyaynayaa waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan fariin ka gudbiyo dhammaan dugsiyada gobolka bariga maroodijeex ku dayasho mudan ayay mudan yihiin runtii ku dayasho ayay mudan yihiin inaad ku dayataan ardaydii ka qalin jabisay dugsigan ama xilligii hore faqashii ha aato ama imika ha aato siday wax ugu soo celiyeen aqoontii ay ka barteen dugsiga inay gartaan inay wax ku soo celiyeen dugsigoodii oo ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo dayactirka dugsiga runtii aad baan ugu hambalyaynayaa qoladiina kala dugsiyadaana waxaan ku rajo weynahay ambaan kula dardaarmayaa inay ku daydaan oo ay dugsiyada maanta sidaa oo ay u sameeyeen dugsiga maxamuud axmed cali in dugsiyada kalena intay abaabulaan ardaydoodii ka baxday iyo kuwii dhowaan ka baxayba inay iyaguna sidaa wax u qabsadeen iyaguna wax u qabsadaan waa iskuulkii labaad ee urur arday waxgarad ah oo ka baxoo dhammaystay intay dib u fakireen wax u soo ururiyey oo yidhi iskuulkii aad ka baxdeen wax ka qabta waa qurbajoogii labaad ee aan la kulmo qoladani iskuulka labaadna waan idiin sheegayaa waxaa weeyaan iskuulka la yidhaha 26-ka juun waxay dhigeen markaas oo u horreysay 5 kalaas oo marmara iyo istambarkii la marinayey iyo siilinka way ka bedeleen marka waxaan ardaydii ka baxday 26-ka juun 1980skii sideetamaadkii bay ka baxeen ma aha qoladan dambe iminka 2000-ada iyo waxaa soo gashay waa qolooyinkii hore dadkan inta badan waa xasuusanaya marka kanna waa iskuulkii labaad aad baan idinku mahad celinayaa intiinii wax ku darsatay fikir iyo hantiba weliba had iyo jeeraale fikirka ayaa horeeya hantidu marka dambe ayay timaada mar labaadka iskuulkan waa iskuul aad u ballaadhan waxaa laga soo sheekeeyay nin walba iskuulkii ka baxay anu iskuulkan qudhacdheer baan ka baxay yalan ku yaala markii labaadna waxaan ka baxay axmed gurey dan waxaan u bedeshay banaadir halkaasaan la foolo ka baxay 1982gii intaana macallin uma soo ahaa iyo hay'ad labadaas ka soo shaqeynay last 20 years ugu dambeeyay waxaan joogay Ethiopia ayaan hay'adaha ka shaqeynay kadib baan ka yimi 2010 ayaan Hargeysa ku soo noqday marka waxbarashadu waa tii meel walba horta ku furta waa indhihii iyo muraayadii qofka hagaysay ha u qaadanina wax yar iskuulkan aad joogtaana sidaa uu Idris sheegay ardayda ku jirta muuqaal mooyaane qabiil ismaana aqoon laakiin muuqaalkoon isnaqaan intaanu saaxiibada nahay xataa ismaana aqoon